halka fanaanad buluugna ay ku ciyaarayaan xidigaha degmada xamar jajab iyaga ayaa kubada baastay wala baastay durba kubadiiba yarta ayaa markaasi ahmed aad u xiisa badan warar ayuu ku jiraa lambarka 77 barnaanka ayuu soo dhigi karaa ma noqon wana kulan aad u xiisa badan labada degmada waxay doonayaan in guul ay gaaraan wala soo tuuray fooradi balse way iska soo saareen waa kan weerar barnaanka ayuu soo dhigi balse ma noqon weerar ayuu ku jiraan saaxiibkiis ayuu la ciyaaray waa kan lambarka 17 Cabdirisaaq goosma ayuu sameeyey ma noqon wali Cabdirisaaq Cabdirisaaq kubadaasi ma aysan noqon waa kan waxay ku soo celinaysaa fursadii cajiibka ahayd uu xidigani qasaariyey waxay ahayd kaliya inuu cagduubo balse ma noqon waa u qalday markan xamar jajab weeraray ku jiraan xamar jajab turu ayuu dhiibay ma gaari doonaa wali waa kan xamar jajab ma noqon ma noqon ma noqon ma noqon aynu eegno Sid Qasim waa uu soo karoosay kubadda gool goolkii koobaad ayay dhaliyeen xidigaha degmada xamar jajab ee gobolka Banaadir goolkii koobaad ayay dhaliyeen xidigaha degmada xamar jajab ee gobolka Banaadir hoggaanka ayayna u qabteen lambarka 19aad ee degmada xamar jajab laacibka lagu magacaabo maxamed aadan ayaa goolkan dhaliyay waase goolkii labaad oo ay dhalinayaan xidigaha degmada xamar jajab ee gobolka Banaadir qaybtii koobaad oo markaasi wali xidigaha degmada wada jira gobolka Banaadir ayaa weerar ku jira wala soo karoosay kubadan wali ma noqon eegaya taageerayaal fara badan ayaa ii muuqanaya miyuu mar kale ku hoggaamin doonaa inuu caawiyo la arki doonay xamar jajab waa ay soo karooseen gool maya waa uu badbaadiyey golayaha degmada wada jira ee gobolka Banaadir badbaado cajiib ah ayuu sameeyey golayaha degmada wada jira ee gobolka Banaadir waa mid ka mid ah badbaadintii ugu wanaagsan ciyaartan daqiiqadaha ka haray maxamed cali oo wada jir ka tirsan ayaa kubadan soo karoosay dishota ayay ku jirtaa wali waa iska soo saaray mar kale wali gool goolka barbaraha ayay heleen xidigaha degmada wada jira ee gobolka Banaadir waana lambarka 17aad xidiga lagu magacaabo Cabdirisaaq barbara ayay noqotay saaxiibayaal ciyaarta gool iyo gool waa ay sara kaceen taageerayaasha degmada wada jira ee gobolka Banaadir waa ay sacbinayaan galabkan bal eeg bal eeg Cabdirisaaq lambarka 17aad bal eeg hobriiska ayuu yiri Cabdirisaaq Cabdiraxmaan lambarka 17aad waxay ku heesayaan ama ay ku hadaaqayaan waa kan weerar halisa markan weerar halisa ayuu markaasi iska qasaariyey mid ka mid ah xidigaha degmada maxamed cali lambarka 20aad ayaa kubadan soo karoosaya geeska laadkan cajiibka waa uu soo karoosay ma noqon in kubadaha geeska laga soo laado maxamed cali waa uu soo karoosay gool gool on gool ayay iska dhaliyeen xidigaha degmada xamar jajab ee gobolka Banaadir gool laba gooli gool ayay ku qabteen hoggaanka degmada wada jira ee gobolka Banaadir daqiiqadii ugu dambeeyay ayay soo dhaliyeen goolkan waa goolkii 25aad ee guud ahaan tartankan laga dhaliyo waana goolkii 3aad ee guud ahaan degmada wada jira ay tartankan ka dhalinayaan waase goolkii 2aad oo ciyaartan dhalinayaan bal eeg kubadan maxamed cali ayaa soo karoosay khalid lambarka 6aad ee degmada xamar jajab laakiin suleymaan ayaa tuuray suleymaan lambarka 32aad waa uu qasaariyey waa uu soo karoosay Vinito waa ay dhammaatay guud ahaan ciyaartii adkeed ay u dhexeysay degmooyinka wada jir iyo xamar jajab laba gooli gool degmada xamar jajab ee gobolka Banaadir ayaa ku adkaatay saaxiibayaal.